nabiga sallallahu alayhi wasallam kama ziyaadin jirin ramadaan iyo bilaha aan ramadaan ahaynba kow iyo toban ragco kama badin jirin nabigu sallallahu alayhi wasallam ma rabtaa nabi maxamed sallallahu alayhi salaadiisi wata ma rabtaa nabiga sallallahu alayhi wasallam inaad ku dayato wata nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu tukan jiray kow iyo toban ragco waxa loo yaqaano salaada tahajjudka ee la tukado tobanka dambe ee bisha ramadaan waa bidco cusub oo diinta lagu soo daray bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim waxaan u balansaneen caawa inaan ka hadalno kelimadii habeen dhaweyd aan wax yar ka shanqariyay oo ahayd tobanka dambe ee bisha ramadaan salaada la tukado oo lagu magacaabo tahajjud ama qiyaam inay tahay bidco baan hore u iri markaasaa walaalaha qaybo ka mid ah su-aalo iga weydiiyey waxay arrintu marka keentay in kelimad laga qabto oo balla bayaaniyo inta ilaahay subxaana wa tacaala cilmigeena gaaban oo ama waxba ahayn u gaarsiiyey aan wax ka niraan waxaan ku bilaabaynaa marka hore dadku laba waxyaabood bay isku khaldaan marka laga hadlaayo tahajjud gaar ahaan tobanka dambe ee bishan ramadaan dadka qaar bay waxay u qaataan salaada salaatuleylka loo yaqaano ama tahajjudka loo yaqaano ama salaada habeenkii la tukada ah salaadaasi waxay u qaateen in laga hadlahayo oo la leeyahay lama ogolo in la tukado taasuna waa khalad maxaa yeelay salaatuleylka ama tahajjudka oo macnihiisu yahay markaa asal ahaan marka la seexdo oo hurdo laga soo kaco salaada la tukado baa asalka tahajjud la yiraahdaa salaada noocaasa in la tukado waa shay mashruuca oo diintu ay ogashahay inuu mashruuc yahayna waxaa ku yimid qur-aanka iyo sunnuhu ku yimi iyo ijmaaca culimada islaamka ay ku ijmaaceen haddaan tusaalayow ka keenno qur-aanka annagoon maxaa la yihahdaa maadaama mawduuceena ahayn ku dheeraanaynin ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda wuxuu kaluu ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila wuxuu kaluu ilaahay yidhi aman huwa qaanitun anaa'a alleyli saajidan وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب وحكلوا إلهي يري سبحانه وتعالى وبالأسحار هم يستغفرون آيات كاس آيات كلا أو فربضا كل وحي كهد لهيان فضلك وليهي صلاة الليل وأنا waxyaabaha ilaahay loogu dhawaado subxaana wa tacaala kuwa ugu fadliga badan wey arrinkaa marka waa gogol maxaa la dhahaa arrin aan ugu talagalay gundhig marka hore ama muqadimada koobaad waa middaa muqadamada labaad waxaa weeye saan u wada soconno waxaa jirta qaacidadaas waxay leedahay al-aslu في العبادات الحظر أما التوقف أما التوقيف عباداتك أصل كود وحاوي لما أقول إن السمايو أما أصل كود وحكود التاجية إن دليل هايست معنى هذا وحاوي قفك عبادة إسكالما إيمان كرب هدان الدليل وهيسنين أما كتابك إلهي سبحانه وتعالى أما السنة دليل كاسو إنو كهلو قاعدة ذا حالة سوقاتي أو أصلوها حديث كالنبي صلى الله عليه وسلم عائشة ورينيس بخاري يا مسلم لبدا بكجرة وعائشة إلا ذا من أحدث في أمرنا هذا النبي يري صلى الله عليه وسلم
man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad qofka ku soo dara oo ku dariya amarkeennan waxaan ka mid ahayn waa lagu celinahayaa. riwaayo kaloo imaam muslim uu leeyahay waxay ahayd isla xadiidka caaisha man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad qofka sameeya camal aan diinteenna ahayn waa lagu celinahayaayo waa marduud lagama aqbalahayo. labadaa xadiid ee saxiixa ah labaduba waxay diideen inuu qofku iskala yimaado cibaado waana musallam arrintaa waa la isla ogol yahay oo waxaa isla ogol qolyaha ku aafaysan arrintan waa la isla wada ogol yahay iyo annaga diidanba. haddaad taa ogaatay marka waxaan leenahay waxa loo yaqaano salaada tahajudka ah ee la tukado 10 dambe ee bisha ramadaan waa bidco cusub oo diinta lagu soo daray. anigana waxaan u aqaanaa bidca wahaabiya baan u aqaanaa maxaa yeelay ma arag qolo kaloo samaysa waxaan ka ahayn wahaabiyo iyo kuwa ayaga raaco akhwaa muslimiina oo wixii ay sameeyaan uu la sameeyo. labadaa qolo cidaan ahayn oo samaynaysa ma arkin. sidaa daraaddeed haddaan ku joogsanno halkaa caaw oo aan nidhaahno waa bidco oo keliya ma waxaana laga rabaa inaan daliil keenno mise waxaa laga rabaa daliilka cidda samaysay falkan aan leenahay lama ogolo. way caddahay qofkii fahmay qaacidadii hore aan usoo sheegnay iyo xadiidkii caaisha radia allahu canha jawaabtiisu waxay noqonaysaa inuu yidhaahdo daliil waxaa laga rabaa ninka samaynaya falkan 10 dambe qofkii tukadow waxaa lagaa rabaa daliil. laakiin aan bal annagu xoogaa sii dhex galno waxaan ka hadlaynaa marka dhowr arrimood. arrinka koobaad waxaa weeye nebiga sala allahu calayhi wasalam qiyaamkiisii ramadaan bisha ramadaan oo tukan jiray qaabku u tukan jiray. nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qaabka uu tukan jiray imaam albukhaari raxmat ullahi calayhi baa wuxuu caqiday baab wuxuu yidhi baabu qiyaami nabiyi sala allahu calayhi wasalam bileyli fi ramadaan wagayrih. nebiga sala allahu calayhi wasalam qiyaamkiisii uu tukan jiray bisha ramadaan iyo waxaan bisha ramadaan ahaynba sidee buu u tukan jiray. caaisha ayaa la weydiiyey radia allahu canha wa ardaaha kayfa kaanat salaatu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama fi ramadaan nebiga sala allahu calayhi wasalam siduu u tukan jiray bisha ramadaan. markaase waxay tidhi ma kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaziidu fi ramadaan walaa fi gayrihi 11 rakca. nebiga sala allahu calayhi wasalam kama ziyaadin jirin ramadaan iyo bilaha aan ramadaan ahaynba 11 ragco kama badin jirin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. ma rabtaa nebi maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi salaadiisii wataa ma rabtaa nebiga sala allahu calayh wasalam inaad ku dayato wataa. nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tukan jiray 11 ragco buu tukan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. xadiidkan waa xadiidka sheekh albani raxmat ullahi calayhi uu aada u daliishado oo ilaa heer uu gaarsiiyey salaada taraawiixda qofka tukada 11 wax ka badan inuu bidco ku dhacay. sidaa daraaddeed masaajidda qolyaha hadda aan sheegay ay haystaan qolyaha loo yaqaano wahaabiyada masaajidada ay haystaan taraawiixda imise ragcay tukadaan 11. baaraka allahu fiik. hal mid un baa ka duwan
mise waa labo xarameenka soo maa sanadkan 11 ay ka dhigan maasha allah waxaan ogaa 23 aan ogaa mise 22 baan ogaa wata hadda 11 baa laga dhigay waxa looga dhigay 11 meelaha ay u tukadaan xaram kama hadlayo xaramka kama hadlayo masaajida kale waxay 11 u tukadaan hal mid bay ka midaysan yihiin maxay tahay waxay ka midaysan yihiin in laga badiyo 11 ragco in laga fiican yahay oo wax fiican aysan ahayn kama hadlayo khilaafka culimada dhexdooda ku jira ka hadli maayo waxaan ka hadlayaa nimankan 11 ka tukado aan ka kari laanahay tahajjudka joojiye 10 ka dambe bidcadan cusub bilowdeen joojiye nimanka laga kari laayahay arrinka waa arrinka koobaad arrinka labaad waxa weeye waqtiga qiyaamka bisha ramadaan waqtiga la tukado waqtiga la tukado horta waan dhaafay salaada bisha ramadaan la tukado ama taraawiix dheh ama qiyaam dheh ama salaatul layl waa isku mid magacaad u bixisaba waxaan la dhahayo midda horena waa taraawiix midda dambena waa tahajjud meelay ku qoran tahay anugu ma arkin oo sidaa loo kala qaadahayo haddaba nabiga sala allahu alayh wasalam haddaan ogaanay inta ragco uu tukan jiray aan fiirina xadiidtiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayhi gaar ahaan waqtiyada uu ka tukaday iyo hadday jirto nabigu sala allahu alayh wasalam bisha ramadaan laba salaadoo kala duwan inuu tukaday oo labadaba qiyaam ama salaatu leyla abi dar radia allahu canhu ardaa wuxuu yidhi sumnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam nabigaan la soonnay falam yaqum binaa shay-an min ashahr bisha wax ka mida nabigu sala allahu alayh wasalam nama tukin oo salaad maanaan tukan xataa baqiya 7 ilaa bishii ay ka hartay 7 markaa meeqay maraysaa 23 soo maa markay bishii 23 tahay faqaama bina markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam nala istaagay oo salaad nala tukaday uuna tujiyey xataa dahaba thuluthu lleyl ilaa uu tegay habeenka 3 markii loo qaybiyo meel hal thuluth 3 markii loo qaybiyo meel baa baxay habeenkaas sidaas ku tegay lama gaarin habeenka kala bar lama gaarin 3 markii loo qaybiyo meel baa baxday oo keliya salaad fudud buu tujiyey waqti gaaban falamaa kaanat السادسة habeenkii markii 6 habeen ay dhinayd waa habeenkii xigay habeenka oo 24 aha falam yaqum bina nabigu sala allahu alayhi wasalam maxaa la yidhahdaa sooma bixin oo salaadna ma tujin falamaa kaanat 5 habeenkii 5aad markay dhinayd 5 adigu 25 markay ahayd qaama bina xataa dahaba shatru lleyl habeenkaasuu na tujiyey ilaa maxaa la dhahaa habeenka barkii uu tegay kala bar habeenku salaada ku joojiyey markuu salaada joojiyey bal meesha ayla dhegaysta faqultu abu dar haddaana waxaan idhi yaa rasuula allah ilaahay rasuulkiisiiow low nafaltana haddaad noo ziyaadisa ka war caawa haddaad noo dheerayso 25 wey waa witir habeenadii ugu fiicnaa habeenadii la rajaynayo laylatulqadarka habeenadii la rajaynayo wey rasuul allah waa iska soo jeednay ilaa fajarkee nus saac maxaa la yidhahdaa habeen bar ha ku joojinin ilaa fajarka gaarsii nabigu muxuu ku jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayh waa jawaab muhima qof walba oo 10kan dambe dhaay waa tukanaynaana ay mudan tahay in loogu jawaabo nabigu wuxuu yidhi ina arajula idaa sallaa maca alimaami xataa yansarif xusiba lahu qiyaamu leyla ina arajula qofka idaa sallaa maca alimaam hadduu la tukado xataa yansarif ilaa salaada uu ka baxo imaamka hadduu la tukado ilaa imaamka salaada uu ka dhammeeyo xusiba lahu qiyaamu leyla waxaa loo xisaabaa oo loo qoraa habeenkaasoo dhan inuu taagnaa oo karaa loo qoraa imaam tirmidi raxmat ullahi calayhi riwaayadiisuna waxay ahayd man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla qofkii istaaga oo la tukada imaamka
ilaa imaamka uu salaada dhameeyo habeenkaasoo dhan inuu qiyaam u taagnaa oo kalaa loo qoraa. haddaadba taraawiix tukatay oo ay kuu qoran tahay in habeenkaasoo dhan aada sunno u taagan tahay oo kale, maxay tahay digdigtaan iyo orodkan dambe iyo hawshaan kaloo gadaal ka timid maxay tahay? nebigu waa dhihi kara salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sukankeena hadhow hala soo noqdo, waxaa jira rag tahajudka tujinaya, hala soo noqdo, nebigu waa dhihi kare. xadiidka qaala wuxuu yidhi abi dar falama kaanat araabica 26 markay falam yaqum bina, ma soo bixin, lam yaqum. falama kaanat athalitha habeenkii 27 saddex markay dhineed, jamaca ahlahu ehelkiisuu kulmiye wanisaahu haweenkiisii wanaasa dadka, faqaama bina xataa khashiina alfalaax, waana tujiyey ilaa aan ka cabsanay falaaxa, aan ka cabsanay. falaax waa maxay? qaala wuxuu yidhi qultu, abi dar wuxuu yidhi qultu waxaan idhi, raawigii ka warinaa maxaa la yidhahdaa abi dar wey. qaala raawigi wuxuu yidhi qultu waxaan ku idhi wama alfalaax, falaax waa maxay? qaala assuxuur, waxaan ka cabsanay inay suxuurtiina dhaaftaba oon suxuurti gafnaba. habeenkaan u dambeeyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh salaadda waa dheereeyey ogow. idan salaada nebigu sala allahu alay wasalam waxay hal salaad, marna waa gaabinaayey, marna dhexdhexaadu ka dhigay, marna hee waa dheereeyey. haddaad leedahay nebigaan ku dayanayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa wax fiican, waana sida lagaa rabee, saa u tanawuci oo sidaa u samee. 11 ragcood tukato, sidaa u samee oo sidaa u kala tanawuci. xadiidkaa waxaa soo saaray abi daawud raxmat ullahi calayh, xadiidka raqamkiisu yahay 1375. sidoo kale imaam tirmidi 805. kitaabka halkaa yaallo oo tuxfat alaxwadiga, xadiidkan markuu sharaxayo almubaarak fuuri raxmat ullahi caleyh wuxuu keenay hadal uu leeyahay alciini, waa wadaad sharaxay bukhaariga, oo wuxuu leeyahay kitaab dhow cumdat lqaari sharx saxiix albukhaari. hadalkan uu keenay wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan su-aalo iyo jawaabu keen uu ka jawaabayo. su-aasha waxaa weeye, nebiga waxaa ka sugan sala allahu alayh wasalam inuu yidhi, waana sida dadka qaar ay ku andacoodaan, asaga kaaga jawaabaya dhegayso, 10ka dambe marka la gaaro ee ramadaan markuu soo galo, nebigu wuxuu ahaa kaana yajtahidu maa laa yajtahidu fii gayri. nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u dadaali jiray si aanu bisha inteeda kale aanu u dadaali jirin. waa kow xadiid wey. sidoo kale xadiid saxiixa wuxuu ahaa idaa dakhala alcashr, 10ka dambe markuu soo galo, shadda almi'zar, soo ma ahayn, axyaa leylah wa ayqada ahlah wa shadda almi'zar, xaaskiisa iyo haweenkiisuu kicin jiray, habeenkao dhan buu noolayn jiray, maxaa la yidhaahdaa, guntigana waa dhuuqsan jiray, oo kinaaya waxaa weeye haweenku ka fogaan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. wuxuu yidhi xadiidkaas waxaa laga fahmayaa oo ka muuqda axaadiidta noocaasa, nebigu sala allahu calayh wasalam xagga rakacaadka inuu badin jiray 11kii laysku ogaa inuu ka badin jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa ka muuqda. laakiin wuxuu yidhi la, jawaabta saxda ana aziyaada fi alcashri alawaakhir yuxmal cala atatwiil duuna aziyaadati fi lcadad. hadalkiisi wey. wuxuu yidhi ziyaadada xadiidka ku jirta 10ka dambe waxaa lagu qaadayaa, maxaa la dhahaa, salaada inuu dheerayn jiray nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sida xadiidkan haddaan kusoo marnay qeybtii dambe. laakiin in tirada la dheereeyo hadalkaasu sax ma aha. almubaarak fuuri raxmat ullahi caleyh kitaabka halkaa idii yaalla 523 ilaa 524, ama xadiidka raqamkiisu yahay 803 sunan tirmidi sharax tuxfat alaxwaadi, halkaa laga raadsado. qeybta xigtaa waxaa weeye, nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa la oobsaday iyadoon jamaaco la tukanin markaa kadib. sababkana nebigaa joojiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, taraawiixdaan u jeedaa. nebigaa joojiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sabab buuna u joojiyey. wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa in laydinku farad yeelo
saas u diiday salawaatullahi wasalaamu calayh. nebigu markii uu geeriyooday salawaatullahi wasalaamu calayh kadib xilligii abubakar ayadana lama wada tukan, jamaaca ma jirin. xilligii cumar radia allahu canhu ardaah qayb ka mida ayadana jamaaca ma jirin. dadka muslimiinta waxay ahaayeen kuwa isku yimaada oo masaajidkaa la wada iman jiray, nin walba goonidiisu u tukan jiray, laakiin hal salaadoo caadiya calaa namad waaxid bay ku wada socdeen. sida imaamu bukhaari raxmatullahi caleyh uu warinahayo waxaa dhacday muxuu ahaa cabdiraxmaan ibni cabdilqaari nin la yidhaahdo baa wuxuu yidhi waxaan la socday cumar bn alkhataab radia allahu canhu leylatan fi ramadaana ila lmasjid, masaajidkaan soo aadnay, faida annaasu awsaacun mutafariquun, waxaan aragnay dadkii oo jamaaca kooxa kooxa oo kala tagsan. qaabkay u tukanayeen marka waa kan: yusalli rajulu linafsih, qof keligiisuu tukanaya, wa yusalli rajulu fa yusallii bisalaatihi rahtu, nin baa tukanaya, dad baa ku daba tukanayo imaam uu u yahay, dad buu tujinaya. faqaala cumar baa wuxuu yidhi oo amiirkii muslimiinta: inii araa low jamactu haaulaa'i calaa qaari'in waaxidin lakaana amhal, waxaan u arkaa dadkan haddaan hal nin isugu keeni lahaa hal imaam oo imaamkaa uu tujiyo waa habboonaan lahayd arrintaa, saa inaan yeelaa allailehe habboonaan lahayd. marka fa jamacahum calaa ubay ibni kacb, ubay ibni kacab buu u dhiibay, waa garanaysaan qisada, buu imaam uga dhigay. maalin kalaa marka la soo baxay ayadoo maxaa la yidhaahdaa dadkii ay isla tukanayaan, jamaacayaa tujinaya, ubay ibni kacb. markaan la soo baxay cabdiraxmaan ibni cabdilqaari baa wuxuu leeyahay: wannaasu yusalluuna bisalaati qaari'ihim, qaala cumar nicma albidcatu haadihi, bidcadan ayaa nicmo leh. bidcadii lugawiga culimmada ujeedaa bay dhaheenoo waxaa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam arrintii uu ka tegey baa nooleeyey wy, noolayntan aan nooleeyey baa nicmo leh. haye walatii yanaamuuna canha afdal, tay ka seexanayaan oo midde ah waktiga dambe in la tukado baa afdalu ka fadli badan. allatii yaquumuun, miday taagan yihin, yuriidu wuxuu u jeedaa aakhira alleyl, habeenka aakhirkiisa. wa kaana annaasu yaquumuuna awalahu, dadku waxay tukan jireen taraawiixee awalahu, habeenka qeybtiisii hore. cumar bn alkhataab radia allahu canhu asagoo arkaaya habeenka qeybta dambe in la tukada inay fiican tahay, ma dhihin tobanka dambe imaada, ee wuxuu yidhi habeenka qeybtiisa hore ha la tukado. saasay iyaguna ku tukan jireen ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. alxaafid ibn xajar xadiidkan horta tacliiq buu ku keenaa imaam bukhaari raxmat ullahi caleyh. mucalaqaat albukhaarina waxay culimmadu dhahaan waa saxiixatun haddii uu jasmiyo oo ama maxaa la yidhaahdaa la helo iyadoo mawsuula ah, waa saxiixa wey. idan iyadoo mawsuula dhowr kitaabay buu ku timi. ilaahay kuma samata diidee, alxaafid markuu xadiidka wariyey wuxuu yidhi riwaayadan tirada kuma imaanin, inta ragcoo la tukanayo kuma iman riwaayadan cumar radia allahu canhu, laakiin waa la isku khilaafay. waxaa la isugu khilaafay ilaa aqwaal dhowra, ilaa 9 miya. 11 ragco waa la yidhi, 13 ragcaa la yidhi, 20 ragco, 21 ragco, 23 ragco, 36 ragco, 39 ragco, 41, 47. waa imisa? 9 qowl baa la isugu khilaafay inta la tukanayo. annagu 9 kaba waxaan nidhi waxba kama jiraan. meeqaan tukanaa? 11. waxaan u dooranayna waa idii hormariyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. nin walba weydiiso, kuwan tahajudka ku inkaaran markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay nebigu kama badin jirin 11. hadda maxaa ku wada? nebigu kama badin jirin, ma nebigaa ka dadaal badan tahay? ma saxaabadaa ka dadaal badan tahay? maxaa ku wada marka? waxaa iman karta marka qolyahan maadaamay arrintan bilaabeen, salaada taraawiixda awalka ma ka tegi karaa? maadaama cumar radia allahu canhu yidhi walatii yanaamuuna canha afdal min alatii yaquumuun. waxaa la weydiiyey alimaam axmed ibni xambal, aways ma aha raxmat ullahi calayh. abu daawuud baa wuxuu leeyahay qiila lilimaam axmed ibni xambal wa ana asmac,
أنا مقلة يا لويدي محل يري وحال يري قدال ملون نجيا قيامك تراويح يعني التراويح إلى آخر الليل هبينك آخر كيس قيمت الدم من تكن كرا مركز حير قال لا سنة المسلمين أحب إلي مسلمين تا سنة ذولا أيان جعله مسلمين تا سنة ذولا أيان جعله واجب واسكي إلى الإنجيل ذاتك المسلمين تا سنة ذولا إلا الرعاء لو أكسن وإمامك كله رحمة الله عليه ابن القيم الإمام ابن القيم بهذا الكاتعليقي وحير رحمة الله عليه ويحمل قول عمر على الترغيب عمر مركو يري تندم إلا تكلافي عن يحمل على الترغيب في الصلاة صلاة محل إذا جعليسين دتك وجعليسين هاي بالغو حنبارها يا آخر الليل ليواصلوا قيامهم إن قيام كوضا وذان إلا آخر الليل لقد وذوقوا يكاوس بحن باشوس هذي كاوس بعد وريروي لمن كان تودي يكوسو دسن عمر تيسي كاوسو هسقلين ابن قيم حلال ليواصلوا قيامهم إلى آخر الليل قيام كودي هلا كلا تقو هلا بحو إمامك تراويح ده تجيه وارد ما ذوات تجي كي ضمبا إيمانها يمأها ليواصلوا قيامهم إلى آخر الليل ابن قيم رحمة الله عليه لا أنهم يؤخرونها لا ميا أنهم يؤخرونها إن يدبوا دقان ولهذا أمر عمر سيدا درادد بو عمر وحوفري من يصلي بهم ذاتك صلاة تجيني أول الليل هبينك قيب تهوري هذا الكايان الإمام ابن القيم رحمة الله عليه قبل وحانسو الدقية أن قليهن تكذا تمنك الدنبي إياك النفتو ذا اسخلافي وبهاشو مركة بدعتها أي سدينهين ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا إياك هذا يسكو هايست لستر قاب كين لوغتو كذا وحال لوغتو كذا مركة هوري كوبية طبعاً بالدمية صوما مركز دمبنا سيد اللوب بدنيا هل مسجد ما هني كوبية طبعاً كله أما سيد كوبية طبعاً كله على كذا هل مسجد تقوى ليره ضاوحو سمايا أفر بيتو كذا مساعد كده حفديان عباري جوجان ساعد لبصع كدب بقيام كلو يستاجان أفر يصدعيتو كذا وأنا سيدا حرم كلا سمايو صوما هدانا خلدنين خاصة مكة سيدا لقى سمايوي إن إذن أرنتا واحد جرم أهن أصلنا مالها وحلقة يا وقفكو إنو ده مركا مد لقامي يلهايو هذا واحد سؤال دلام مقلي لقامي يلهايو شيخ هبل باقبا محايا أذيقبا مركا ترى هذا موليد كالنبي قوى بدعو هدانكو إرادة ابن حجر قبا إيقامي يليس هدانكو إرادة السيوطي قبا إيقامي يليس هدانكو إرادة محال إرادة ابن حجر الهيتمي السبكي علماء صدنا قبتها إلا عاوة ترينكرا إيقامي يليس وحصاهري صلاة الفجر إلا قنوضه وحاد الله ذهي وبدعو هدانكو إرادة إمام الشافعي وسلف قبي وحاد الله ذا إمام الشافعي وبشر أنا وحن كلها يكون إيش يجيسو إمام الشافعي عديدي ساعة مقارن رحمة الله عليه كوانا دخلنيش بهشان وحيب الله بطي قوران ديرين بدعدان وحيب الله بطي قوران ديرين كتاب كليرا طرح التثريب وحانو ملاينا يا زين الدين العراقي أوليه هاي مجلد كالسدحات صفحة سديتني يا سقال دانا قلدنين سديتني لح سديتني يا سقال ميلاها وحوكسو قورينا يا تاريخ دي حلقي ونولا سديت بقول قرني تقريبا ميلاها سودينت وحولي يا حرم كمدينة وحلوغة تكنجري سدن بشب بلو قيدا لحية تبرق على تكنجري لحية تبرق وحان جدا صدني اللح رقعو صدني اللح بالغة تكنجري مدينة أهل مدينة نساسي أبنايين إلى صوت أذوه تاريخ ذا مهليسد إلى قردو إذا بقول سنو كير وح كيره بيب اللابطي وضياشو أوين وصومالي ذا بل وريست شغالنا هبين دويد ويديني سان وقوين وحماشا فردية صوماه شغال وحويري
maba arag bay ilaa aan soomaaliya kasoo tegay dibadaha ay ugu horreeyey baashu marka waa waarid inoo yimid mana haboono waxaad ku gaabsataa xadiidkan sheegay oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi imaamka qofka la tukadaa wuxuu leeyahay qiyaamu leyla dhib bayna keentay dhibka ay keenta waxaa weeye dad fara badan bay fadli dhaafsiisaa fadligay dhaafsiinaysa waxaa weeye si ay tahajudka u tukadaan bay waxay ka tegayaan taraawiixdii imaamka ay la tukanayeen bay waxay ka tegayaan 3 ragco ee witirka u dambeeyay bay ka tegayaan way dhacda waa aragnay Soomaa dad fara badan nabiguna wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam man qaama ma'a al-imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla hadaa rabti marka walaalkayga muslimka oo hadaa rabto fadligu wuxuu ku jiraa taraawiix ku ekayso waxaan dambe lagu sheegayana waxba kama jiraan intaasan ku ekeynayna insha Allah wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim